annagoo rag ah wallaahi ثuma wallaahi waaladii nafsii biyadih ma aanan guursanin gabar aan shukaansaday aniga bal hooyaa ii doortay allah u naxariistee inaan guurkaygii sheegana maanta waa ugu talagalay maxaa yeelay intaanoo gabdha ah iyo inta halkaa shaashadda iga arkaysaan rabaa inaan badbaadiyo guurkan farxadda leh guurkan ku riyoonayey in ay helaan baan rabaa gabar walaashay ah qaahiraan wax ka baranayo runtii waan soo duduubaa tafaasiil idinma gelaya hana la ii barakeeya maasha allah ha la dhaho ha loo duceeyo gabadha maxaa wacay anigu waxaan aaminsanahay dad badan baa dhaha urnioo ha isaga sheekaynin war gabdhaha ha u sheeginaya ragga guryo badan sidaa lagama helay waxaan idhaahdaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakkal ilmu'minuun qadarka soo ma ogid ee qadaha ilaahay waa ruknigii lixaad min arkaani aliimaan inaad aamintidaa la rabaa hadday ummadda oo dhan ay doonaan inay wax ku dhimaan ilaahan aanan qorin kuuma dhimi karaan soo ma ogid waxna kuma tari karaan ilaa wuxuu ilaahay qoray maahane qaahiraan wax ku baranayay jaamacadda bilowgeedaan ahaa waxaan arkay reer aan u dhigayey gabar kanadii meelaha ka timid ayaa waxaan arkay ilmaha halkaasay tagtaa kanada way soo dhashaa way ii keentaa ilmihian qur'aan u baraa qur'aan kelima bariye madrasa dhan madrasatu maxamedaan ahaa markaa wax walbaan u akhriyaa qur'aan keliya maaha ilmihii waxaan arkay marka koray oo su'aalahay i weydiinayaan madaxayga ka waaweyn way soo dhashaa way ii keentaa way soo dhashaa way ii keentaa markii dambaan fikiray marka waxaan idhi war gabadhan waaba u dadaashaye ilmahan wax waabad barto risaaladii waabad gudbisaye laakiin waadna weynaanaysaa yaa ilmahaagii markaad dheshid oo aad duqowdid yaa sidan kuugu hagar baxaya intaad dhallinyarada tahay maad ilmo dheshid ilaahay ka baridid gabar walaashay oo markaa deganeed holan ilaahay ha barakeeye oo waalidkay ah runtii gabadha noogu weyn xaliimi sheekh ibraahim baa la yidhaahdaa aad baan u jeclahay waan u duceeyaa runtii waa waalidkaygii labaad weeyaan cilmigan aad arkaysaan iyo diintan aad arkaysaan iyo dadaalkan waa gabadhii igu abuurtay igu dhalisay kana dambaysay dadaalkaygan runtiina haysay noloshayda intaan joogay qaahira iyana guurisay iguna dhowraysay runtii ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkeeda janno inuu ka yeelo dad badan baa sidaa runtii loo soo haayey diinteenna wafaa wefi inaad noqotidaa la rabaa qofkii noloshaada gacan ka geystay inaad u gudid baa la rabaa waa qofkii hal xaraf ku baray maalin qofkii ku seexiyey qofkii farxad noloshaada geli ha ilaawin walaalihii baa kala tegaya isku uurka ahaa ilaahaynu ka baqno gacmaha iyo wanaagga laynoo geeyey aynu gudno inta aynu karno haddaynan karin aynu u ducayno walaalayaal gabadhii baan u sheegay aan yar inaan guursadaan rabaa waxay tidhi markaa gabdhay dhashay 4 ah allaha u dhowree ayaa waxay samaysay gabar holandays ah oo markaas soo islaantoo caddaan ah ayaa gabdhaheeda la jooga oo reerkeedii ka soo tagtay markaasaa waxay damacday gabadha muslimadda ah ee hadda soo islaantay in ay igu darto markaasaa waxaan idhi soo caddaan ma aha hadday islaantay waa 20 jir laakiin 20 sano ka hor xaggee ku maqnayd dhaqankeeda see buu ahaa ma dhaqan muslim buu ahaa qofka wixii uu ku dhasho uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa soo ma ogid dhaqan gaaluy ku soo kartay gabadhan teeda kale hooyaday oo aan jeclahay guurkayga inaan hooyo aabbo ugu baarin noqdaan rabaa haddii xataa aan guursan karo oo taacada ilaahay ay tahay laakiin hooyaday inaan baari ugu noqdaan doonaya gabadha aan guursanayo hooyo inay barakayso madaxa saarto dhunkataa la rabaa ay la hadli karto uurkeedu wax ku jira ay garan karto gabar caddaana hooyaday maxay isu yihiin waxba isuma aha teeda kale ilmaha ay ii dhali doonto hadduu ilaahay ubad isiiyo abtiyaalkood iyo habaryarahood aaway xaggay jiraan reer sheekh ibraahim yaan ku xirayaa ma reer muslim aan ku xirayaa mise reer gaalaha reer gaalaan ku xirayaa aabbihii iyo hooyadii i dhalay abaalkooda ma wuxuu noqday in aan ku xiriiriyo oo aan ku xiro gaal ilaahay oo rasuulkiisii nacay gabadhii wax badan baan u sheegay xataa haddii aan dhinto
iyadoonan muslim ah hadday hadhow ilaa way soo gashay diintu wayna ka bixi kartaa sida aynu in badan aragnaye ilmihii maxamed sheekh xaggee aadayan jahannama yaa mas-uulka ah aniga cashaan waddadii gabadha lagu doonanayay anaa garab maray waddadii khaladka aheedaan raacay soo maa sida in badanoo ubadkeennu ay raacayaan walaalayaal markiiba gabadhii markay sidaa ogaatay runtii aad bay iigu faraxday ma ayan fariisanine hooyo oo joogta markaa gaarisay wacday sidii u sheegtay hooyo reer aad ay u jeclayd oo aad u wanaagsan runtii hilib macaan qalbi macaan aad iyo aad u wanaagsan reer barakaysan ah oo saalixiin ah ayay u tagtay halkaasaa gabar layga siiyey gabadhii lay siiyey ma aanan shukaansanin ma aanan aqoonin inta waxaa la samaynaya aniga maya hooyo unbaa i soo wacday waxay tiri hooyo gabadhii sheekh fulaan ayaan ku siiyey isagiina wuu ku siiyey hooyo gabadhu waa gabar da'yar anna qof weyn ahay soo ma hooyo walba qof weyn maxaad mayay tiri hooyo waxaan kuu guuriyey ma aha da'da'i waxaas ka bax hooyo waxaan ku siiyey hooyo waa reer maskan saalixaan rabaa bay tiri reer saalixa ayaan kaaga doonay gabadha markaasaa waxaan idhi hooyo waan ogolaaday samcan wataacan hooyo waxaad ii doortay markaan sidaa idhi qaahiro gabdho markaa guri aan macallinka ahaa joogay ayaa arrinkii maqlay markaasaa xoogahoo la ii xifaaliyey waxaa lii oryaah wadaad yaroo miskiina oo waxaan kuu malaynaynay yaa aanan weli heerkaas ileen meelahaad adigana ku jirtay yaa facebookyada maxaa dhacay waad guursataa maqallay imise sanaa wada socoteen gabadha imise sano markaasaa waxaan idhi wallaahi alxamdu lilaah maalinna ma aanan wada soconin iska dhaaf sanade maalin wallaahi ma aynaan wada socon ma aynaan sheekayn markaasay tiri waxaad iska dhaaf wahwaaliye waxaa lagahama yeelaaye waxay tiri gabar aadan waa gabdho ogoya gabar aadan shukaansanin adiga aadan dooranin aadan baarin aadan la dhaqmin iska ilaalinin ma gabar baa la aaminaa gabar aadan sanooyin soo baarin see noloshaada u gelinaysaa ma gabdhaha sirtooda la ogaadaa ay tiri way ii caqli celinaysaa moogta markaasaa waxaan ku idhi waxaad sheegaysidoo dhan waa run gabdhaha lama aamino gabdhaha sirtoodana lama garan karo ragguna ma garan karaan laakiin waan ka fikiraa iri arrinkaa aniga maxaa yeelay la taliyo wanaagsan baan leeyahay xabiibkayga sala allahu calayhi wasalam ku guurso gabadha bibiri lwaalidayn ha ilaawina waalidkaa ku farxad geli guurkaaga markaasaa waxaan ku idhi gabdhaha iyagaa isyaqaana waxaan u dirsaday gabadhii aan gabdhahoo dhan ilmaha aadam gabadhii aan ugu jeclaa hooyaday ayaan u dirsaday iyadaana ii soo ogaatay wayna ka weyn tahay guurna way soo martay wayna ka caqli badan tahay hooyaday iyo gabadhaa yar aan guursanay ma isku caqliba iyadaa ii soo ogaatay iyadaan xil saartay waxay ii garatay gabadhaa laakiin ku qanci maysaane yaah ku qanci maysaane waxaan idhi haddii gabadhaa ay noqon weydo sidii loogu talagalay oo hooyo waa iska qof waayeel ah waa dadkii hore aad leedihiin oo intay gabar wanaagsan u malaysa ay si kale noqoto waxaad ogaataan baarinimada aan idhi samcan wa taacan baarinimadaas in gabadha ilaahay iigu hagaajinayo wan kelima waaxida baarinimadaa hadday gabadhaa hooyo siday u malaynaysa aanay noqon oo gabarh kharriban ay tahay ogolaanshaha aan ogolaaday hadalka hooyo samcan wa taacan haddaad hooyo gabadhaan ii doortay waa ku qancay aan idhi baarinimadaa macyaar baad mooday qalbigeeda ilaahay wuu ii hagaajinayaa baarinimaduu ku hagaajinayaa kadib eeg qalbiyada rasuulka miyaanu odhan sala allahu calayhi wasalam laba far oo faraha ilaahay ah subxaana wa tacaala ayay ku jiraan saarihin siduu doonuu u gedgediyaa sooma dhihin adiga asbaabta la imaaw noqo baari gabadha adduunka ugu xun hadday tahay ilaahay baa beddelaya oo hagaajinaya war baarinimada ciyaar maaha waalidku ciyaar maaha wallaahi ciyaar maaha gabadhii iyada ahayd waxay ku aragtay qaahira way ii yimaadeen way u tageen waa la yidhi anoo fadhiga guday ku jirtaa baan idhi gabadhii hooyo ii doortay guday ku jirtaa iyagoo saddexay u galeen tii baa soo baxda waxay tidhi warniyahow habeenkii waad naga saxnayd waxa lagu keenay bani aadan maaha waa malaa'ika
waxay tiri gabdhaha iska dhaaf qaahire aniga xataa ha ii ogolaanin gurigaaga inaan bedelaa laga yaabaayo waxaan idhi tan jinni insa hadday isugu tagaan ducaa hooyay qabtaaye tan hooyaa keentaye yaa tan baarinimaa daba socotee tan mid la bedelaya ma aha waa ku liibaanay runtii ilmo yaryaroo saalixiina ilaahay waa iga siiyey ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha muslimiinta oo dhan inuu ilaahay saalixiin ka yeelo saalixaad inuu gabdhaha ka yeelo wiilasha ahludiin ka yeelo guur farxad ay ku noolaadaan inta aanan dhalina ubad inuu ilaahay siiyo qofkii aad wanaag ku aragtaana u duceeya qofkii fadliga ilaahay baa bixiye qofkii fadli dheeraada aad ku aragtaana u duceeya